bulshada ku dhaqan qabalaha meete ka tirsan degmada Shiniil ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in loo sameeyo isgaarsiin isla markaasina loo hagaajiyo wadada isku xidha Shiniil ilaa meete oo iyadu aad u burbursan. waa kuwan qaar ka mid ah oo baaq u diraya xukuumadda isla markaasina codsigooga u gudbinaya. waxaa la yiraahdaa badgal jaamac dugsiga la yiraahdaa waxaan deganahay magaalada meete waxaan kaaga warramayaa dhibaatada abaareed ee dhulka ku soo durkay iyaan kaaga warramayaa biyo la'aan dhulkii dhawaayay xooluhu wax ka yar cunayeen biyo ka dhamaadeen 35 kiiloomitir la soo arooro naagaha mumushii halka haraad iyo ubadku iyagoo engegay hameenkii loogu hoydo waxaan u baahannahay degdeg biyood oo gurmada oo ina booyadahaana lagu caawiyo waxa kale oo u baahannahay dhulku waayadii hore cirarku kolkay noo daan dhijaamaa jiri jiray xooluhu nooga cabaan oo gugii ummaddu ay ku nasato inuu dhulkii sidaa ahay bohola noqday inaan aba yaraatay cirku caawa hadduu nagu doo meel aan ka dhaansano xabad neef ama nooga cabo oon ku nasanay inuuna jirin iyaan dawladda iyo ummadda ogeysiinaya islaamka ee gurmadada u qaybsan waxaan u baahannahay biyo xidheen haddii allahu yiraahdo cirka deed ilaahay baa iska haystay hadduu noobal dhiso dhul biyo xidheena inaan loo sameeyo inaan la soo gaadho maxaan ku yiraahdaa dhakhtarkii xoolaha iyaga oo kolkii hunguri u yimiday ay xanuuna ku bilaameen oo raba yaraatay wax dawo oon haynay aynan jirin iyaan u baahannahay inaad dawona lala soo gaadho waxaan u baahannahay hadday fiican tahay iyo hadday xun tahayba horta waa dawladayadii allah horta yada noo nageeyo waxa weeyaan horta waxaan u gudbinaynaa cabasho dhaarka siba cabasho waan gudbinaa dhibaatada yada dhaarka siba waan hor dhignaa laakiinse waxay noqdaan biyo badh ku daay kaw horta waxaan ku lameynayaa ceelashaaba horta noogu xun hadday ceelasha dawladdu noo kaabto horta maba dee anfacad baan gaari lahaa annakana dawladdu dhaqaalo umay naga sug lahayd war ceelasha horta dawladdu ha noo kabto ha noo waxayso wayna taswiirtay wayna geysay waan tusnay way aragtay iyadaa tiri annaka qaabilayna waxba wixii halkii lagama qaadin haddaba waxay yeeshay hadday dee dawladdu waxba qaban lahayd tira war annaku ceelasha waxba waa nii qaban weynee dee wixii waqtigii kale ilaahay nii bedel kale uu nii keeno uun suga nannama odhan sidii baan ceelasha u dayacayin sidii halkuu yaallin horta dawladdu halkaa jawaabkeega ha naga siiso waa talabaad waxa weeyaan abaar baa maanta nagu habsatay ninkii iga horreeyey iminka uu yidhi waxaa la yidhi meesha ku xanuunayso 5 gooro hortaa la sheegay haddana waad hoqanuun haddana abaar baa maanta na haysay waxaa nugu soo biiray qoomiyad kale oo nugu soo biirto wixii yaraayeen annaku xaaruf tiran cunayna guga noo baxay wayna dhaafiyeen annakiina waan isla fadhiisanay waar abaar xun baa na haysa abaarta milay cirku daay uun bay dawladdu hadday gargaar keenayso hadday buushi ku keenayso milga uun bay la soo yaacdaa waar maanta wixii buushi iyo waxuna waxay noo gaarayso degdeg ha noola soo gaadho degdeg ha noola soo gaadho waxay dib noogu dhigayso maanta annaka noo keento codkayaga maanta ha maqasho hadday horta iska dhiga mali jirta maanta hana maqasho warde hadday wax kastaba dawladdu iska indha tirto uun wax kastaba barar qaylo uma dhaqsan hadday noqoto dee walaalahay oo yaan hoosna allah cidda aan maamulka war anagu dawladda waxaan aragnaa kolka doorasho naga doonayso uma aragnaa kolkay warqadaha noo keenaysay ay footayska doonayso baan aragnaa kolkan dhibaatada u sheeganayna maba aragto war ceelasha haddaan leen noo dayactirto abaarta maanta na hayse ee dadka qumiyada nagu soo jabtay ee nagu soo dulaantay waxa nagala qabato duunyi iyo tudadna maanta noo keento ta kale labaad horta hadduu qof naga baqtiyo maba haysanaba naytooraan ku hadalno horta jidadkee waxa aba ka bax horta maba haysama naytoor aloo aan ku nidhaahno war ambalaaska noogu keen aan ku nidhaahno maba haysanaba jidkii waad aragteenoo ninka kaliya maamulka dhaar soo martay dhaartada ma soo noqdo oo dhibaatadiisa wada arkaysiin ka kaliya rafaad ambalaaskan u yeedhan jidkuba ka iyo wakaana qaaba jidka soo maritaankiisa uu soo mari lahaa ayuu jidkii meeta ma tagi karayo annako misaaben kulba tuuru baxayno buur cadu baxno telefoon diranayne ayuu telefoon kolkii maqsay uu jidka xun war telefoonka war dhibtaan haysato dawladdu waxa ka qabatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxay noogu xun hawo la'aan waxay noogu xun dikad la'aan waxay noogu xun kooraan la'aan waa isla dhibaataysanna waxaan biyo mali gadoon baan ku jirnaa guud ahaan qabalaha meete ka tirsan degmada Shiniil waa qabalo xoolo dhaqata beeraley isla markaasina hodan ku ah dhinaca biyaha dhulka hoostiisa
balse aanan haysan daryeelka ceelashii laga qoday halkaasi loogu talagalay barnaamijka dejinta oo gebi ahaanba dhicisoobay waxayna baaq u dirayaan in ceelashaasina loo hagaajiyo oo dayactir loogu sameeyo si ay wax soo saarkooda u sii xoojiyaan islamarkaasina uga baxaan cadowga hadda oo asaboolnimada